madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in dalka ay burburisay qabyaaladda asigoona hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhallinyaradii xorriyaddan keentay ay dalka meel fiican soo gaarsiiyeen balse xilligan dhibaatooyinka dalka ka jira ay ummadda soomaaliyeed gacmahooda ku keensadeen taasi oo uu sheegay in ay kaga hartay soomaaliya dalalka dhigooda ah madaxweyne farmaajo ayaa ka dhawaajiyey dagaalka kala qaybsanaanta ee lagu hayo dalka in uu weli socdo waxaana dhinaca kale uu sheegay in dalka uu midoobi doono islamarkaana la kala dooranayo qabiilka iyo wadaniyadda wuxuuna sidoo kale sheegay in wadaniyaddii ay soo laabatay wax walbana ay hagaagi doonaan dalkii waa dhistay taasi waxay ahayd afkaartii wadaniyadda laakiin nasiib darro muddo dambey daciiftay waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladda soo noolaatay way soo noolaatay afkaartii wadaniyaddana waa sii daciiftay taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda waana aragnay soomaaliya meesha dhigtay dalkeenay burburisay ummaddeennii waa kala irdhoobeen dadkeenni waa qaxeen qaar badan qaxooti aadeen qaar badan baddee ku baaba'een waa kala qaybsannay waa kala qaybsan ummaddeennii way kala qaybisay waa mahadsantihiin ummaddeennii way kala qaybisay waa mahadsantihiin ummaddeennii waa kala qaybisay waxayna dhigtay afrika meesha ugu hooseysa dalkeennii qayb qayb yay kala noqdeen cadowgeennii ama shisheeyana waxay heleen sababtii dalkeenna ay usoo gelin lahaayeen oo ay noo sii kala qaybin lahaayeen oo ay weliba noo maamuli lahaayeen haddaba waxaan hadda arkeenno usbuucyadii lasoo dhaafay ogaada dagaalkii waa socdaa dagaalkii waa socdaa ay ku hardamaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda marba mid baa soo kormara marba mid baa xoogaysta hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay wadaniyaddii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo waxaana ka gartaa dhallinyarada siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen siday isugu soo baxeen ay bannaanada u taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan macnaheedu waxay tahay wadaniyaddii way soo noqotay hadday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanaynaa dalkeenna dib buu usoo noqonayaa waa dhisanaynaa dhaqaalaheenni waa soo noqonayaa sharafkeenni magaceenni waa soo noqonayaa insha allah hadduu la yidhahdo dalkeenna waa midoobi doonaa mune cabdiraxmaan xuseen warbaahinta city muqdisho